هاوين ويلها وركرناه ايه دقمدا قرلوكو دي دوغامدا خوصي ما دا يكم ديهين عودن لي بلعالن لي كارتادا مرايادا قبل هلول ايه دقامة كالي ومانتا كولان بلعالن سوكو يمي قده دقمدا قرلوكو ايه تاقرامو يمي سالو موتيه مروع من اسادو او تاقان تبالا قدوميه وركرناه ويه قبل كتوك دير كدين مركا يدوان حلك اسكا عشي قدوميه وركرناه ويه قبل كتوك دير حين هاوين كان دقمدا قرلوكو دي دقامدا خوصي ما دا شاقان ايه مروع من اساد هاي قف كرتيلا اسلام soo bixi karta xirka ururkana ee gobolka Togdheer waxaanu salaamaynaa inanta la yiraahdo Aamina Saado Hassan mutageersanahay mudane iyo Marweba anagu hadaanu hayr reer Qornugud hadaanu hayr Oodanle hadaanu hayr reer Muraadeed hadaanu hayr reer Riig hadaanu hayr reer Arablanbal hadaanu hayr reer maxay Gandahar inaanu kulligaa sala inaanu ila reer Balcalale inaanu kulligaa taageersanahay xubnood in halka wada joogaan taageersan yihiin waxa loo yimi in laga taageero gabadha waxaan udiish ku sheegayaa in hadii ala dhaa Aamina Saado hadii aad heshid iyo hadii cid kale hesho Ilaahay siiyo gobol degmadeena iyo goboladeena waad ogtihiin way fadhideen oo imanka waanu ka hunguri gaabsanay waxaanu uga hunguri gaabsanay dee qof tibara ho madaxa ku sidata oo aan dadka waxba tarin wixii soo galay iyadu u aan maxay badiyada dhigata uma jeedno maanta ta aanu doorano waanu ka daba shaqeynayna waanu ka daba hadlayna ama adiga ha noqoto ama mid kale ha noqoto Aamina Saado Hassan hadaanu nahay degmada Qornugud haweenkooda ilaa todobaad tuulo ay xukunto waxaan leenahay aan gabar firfircoon oo aad iyo aad iyo aad iyo aad markii hore aan noo dadka uga shaqeynayay ah in min oo hankeed siiyay in ay gobolka Togdheer ay noqoto gudoomiyihii Togdheer noqoto ee ururka naw waan ku soo dhaweynaynaa waan ku ognahay firfircoonida waan gabar ka soo bixi karta waa gabar ku filan waan maxan ku sheegayay u filayna inay ku soo baxdo oo aan maxan ku sheegayay ay dadka naw gobolka Togdheer way jiiftay dhulka ay taalay degmooyinkeeda iyo tuulooyinkeedana way ka qatanaayeen wax ma garanaysaa uga imanayay iyo wax ma garanaysaa waraho ay kala helayeen ma jirin tii xiriirin lahayd ee hoggaamin lahayd ayaan ka rajaynaynaa waxaanu taageerinaa Aamina Saado waanu soo dhaweynaynaa wadaanu nahay waliba habrihii kaarta habreed hadaan ayaa gabadhii basbaasa la yiraahdo Aamina Ismaaciil waxaan taageersanahay inanta Aamina Saado dhammigayo waxaanu taageersanahay oo usoo banaan baxnay oo goobta isu soo taagnay inaanu taageero waxaanu taageersanahay oo halkan isugu soo baxnay oo aanu ku faraxsanahay dhammaantayo annagoo ka hadlayna degmada Qornugud ururka naw waxaanu halkan ugu soo baxnay gabadhaasa inaanu taageero oo maxay ahayto aanu u aragno gabadh wax gar wax qabada wax qaban karta waxna tari karta waxana u qaban karta ururka naw insha Allah Allah kugu guuleeyo ayaanu leena maxay tahay gabadh xilkeeda xilka maanta anuu ugu taaganahay gabadh ka soo baxda oo maxay hayday naw soo kicisa oo anagu waanu tabanayna naw weedeetii aan ku tabasho beeli lahayn yaa alaahay ka dhigo hadaanu nahay kaartada hadaanu nahay muraayada hadaanu nahay Gandahar hadaanu nahay aanu isugu soo noqonay magaaladii weynayd ee gobolka Haydade ee naga xukumaayay waanu taageersanahay waanu taageersanahay halkan waxa ka hadlaysa gabadhii Balcalanle de markaa waxa weeye xoog iyo xoog iyo xoog baan ku taageersanahay Aamina Saado si kastaba ha ahaatee haweenaha ururka naw ee ku nool degmada Qornugud iyo gobolka Togdheer ayaa maalmihii u dambeeyay si weyn u taageersanaa Marwa Aamina Saado oo ka mid ah haweenka u taagan jagada gudoomiyaha ee ururka naw ee gobolka Togdheer Salabaan Cilmi Siciid Salabaan Kiko Fogaanaraga Xorta Star TV degmada Qornugud.